siyaasiga madaxa bannaan ee Cumar Daahir Cilmi oo maanta mar wareysi gaar ah uu siinayay telefishinka caalamiga Star TV ayaa ugu horreyntiiba waxaan weydiinay sida uu arkay warqadii ka soo baxday wasaaradda warfaafinta Soomaaliland ee lagu amray TV-yada xarumaha kale ee Soomaaliland in warka deegaanada Soomaaliland ay soo hormariyaan halka warka deegaanada dalka Soomaaliyana lagu daro warka arrimaha dibadda. Siyaasi Cumar Daahir ayaa waxa uu go'aankaasi wasaaradda warfaafinta uu ku tilmaamay mid sharci darro ah. Arrintaasi runtii waa arrin sharci darro weyna. Saxaafadda waxaa lagu hayaa dhibaatooyin badan oo isugu jirta caburin, xarig sharci darro ah iyo xayiraad aan geedna loogu soo gaban. Arrinta shalay wasiirka warfaafinta uu ku hadlayay ee ahayd maaragtay warka telefishinadu ay qaadanayaan waxa weeye runtii telefishinka saaba wuxuu leeyahay tifatir uu leeyahay, warbaahinka saaba waxay leedahay tifatir ay leedahay. Tifatiru wuxuu qiimeeyaa wararka ka baxaya markaa warbaahinta uu isagu mas-uulka ka yahay. Wararkuna sida ay u kala qiimo badan yihiin ayaa loo kala hormariyaa. Markaa runtii arrin xal ku imanaya ma yahayn, laakiin waxaan u arkayay iyadoo ay jiraan imigaba saxaafado la xayiray sida maaragtay muxuu ahaa Horyaal TV iyo Hadhuunaag Newsba, xayiraad sharci daraa iyo wariyaasha oo maxaa waxa usoo qabateen hadda jeer lagu xidhayo iyadoo loo soo marin nidaamkii sharcigu ahaa ee ahayd in waaran loo soo gooyo ama ay maxkamaddu soo xalaaliso qabashada wariyaha. Haddaba arrintaasi xal kuma imanayo because warbaahinta miyaad xukuntaa adigu haddaad wasiirka tahay? Waxay warbaahinta satellite-ka laga xukumaa, mana joojin kartid. Horyaal waal xayir rabaa tiraahdeen, wararkoogiina way socdaan ilaa imika, waxay doonaan bayna sii daynayaan. Saxaafaddu xor bay u tahay, wixii dhaliilo ah way sheegayaan. Wararkana sida loo kala hormarinayo dee tifatiraha ku shaqale. Marka arrintan waa arrin kasoo horjeeda maragtay dastuurka iyo xeer number 27 ba. Geesta kale, siyaasi Cumar Daahir ayaa waxa uu isdul taagay qaabka loo qaybsaday deeqaha waxbarasho ee laga helay dalka Itoobiya, isagoona wasaaradda waxbarashada Soomaaliland uu soo jeediyay talooyin dhowra. In muddadan xisbiga kulmiye uu joogay ay tayadii waxbarashada ee iskuulada dowliga ah ay hoos u dhacday, haddana ardayda ka baxaya iskuulada ahliga ama iskuulada private-ka waa arday muwaadiniina weeye. Runtiina marka natiijada imtixaanada la eego waa kuwa ugu sarreeya hadiyo jeer. Sidaas darteed marka aad soo saariso xeer nidaamiye liid ku ah xeerka waxbarashada ee xeer number 27, arrintaas waa arrin aad u khaldan, waa arrin jeedifeynaysa arday muwaadiniina oo dadaal waxbarasho soo galay muddo 2 sano oo waalidi ku soo tabcay inaad tiraa totale ha ka hadaan waxbarashadii deeqda lagu bixiyey dibadda loogu diray maragtay ardayda. Arrintaasi waa sharci darro weyn. Wasaaradda waxbarashada waxay soo jeedinaynaa in ardayda ay si siman u eegaan iyo in la tayeeyo dugsiyada dowladdu ay gacanta ku hayso. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaya telefishinka caalamiga Star TV, Borama.